waxaa maalmaha soo socda laga furi doonaa masaajidka ugu weyn ee Geeska Afrika oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Masaajidkani oo ah masaajid aad u weyn ayaa waxaa dhisay milkiilaha shirkadda Hormuud Telecom isla markaana ah madaxa bangiga Salaam Bank. masaajidkani oo ay ku tukan karaan ugu yaraan 2500 oo gudaha ah iyo 2500 banaanka ah, isugeyn 5000 qof ayaa ku tukan karaysa saacadii. dhismaha masjidkan ayaa ku baxday $12 milyan Mareykanka ah. masaajidkan oo ku yaala qaybta airportka xigta ee caasimadda ayaa waxaa la soo sheegayaa in la furi doono maalinta ciidda ah.